waa hudheel cusub oo loogu magacdaray Isha Burco oo laga hirgeliyay magaalada Burco kaasoo wax weyn ka taraya bilicda iyo horumarka magaalada Burco hudheelkan ayaa ka kooban qaybo kala duwan oo ay ka mid yihiin qaybta hurdada cuntada hoolalka xafladaha iyo mool casri ah oo ku dhex yaalaan meherado kala duwan furtaanka hudheelkan ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliland maamulka gobolka Tugdheer siyaasiin madax dhaqameed iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Burco tababare Jaamac Maxamuud Aadan iyo Suldaan Cali Jaamac Galaal oo ah aasaasayaasha hudheel oo munaasabadda ka hadlay waxay faahfaahin ka bixiyeen adeegyada kala duwan ee laga helayo hudheelkani. Waxaan ugu dhaliyay fikradda aanu moolkan ku indhisnay Suldaan Cali Jaamac Galaal waa suldaan walaalaanu nahay, saaxiib baanu nahay, waa soo kornay, classmates baanu ahayn. Annagoo Cumaan joogna oo mool fadhina City Center la yidhaahdo ayaanu nidhi warniyow malaabur caabi ku wanaagsaneed kani, laakiin kan ma samayn karnay aynu isku dayno waxoogaa yar Burco malaa isku ururino wax isku hagaajino. Dabeedna Cali Jaamac Galaal suldaanku wuxuu yidhi wallahi fikradda waa ku dhiirigelinayaa, halkaasaanu go'aan ka qaadanay. Awooddeedii intaasay noqotay kuwii dunida caalamka maaha, laakiin nimbicaysaantii ceelgeyn inaanu aniga iyo ninkan jaamac tababara jaamac karaacin aanu samayno mashruucan ka samayno magaalada aanu ku koray, wax ku baranay, magaceeda ku ciyaaray, kabtanada u noqonay, guulaha u soo hoynay, inaanu maanta mashruucan intan leeg aanu ka samayno. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa mashruucan Ilaahay inuu barakeeyo oo annagana noo barakeeyo, gobolkan u barakeeyo. Haddaanu nahay shirkadda dhismaha ee Burco Group Construction oo mashruucan fulisay, mashruucani wuxuu ka kooban yahay qayb hurda oo albeerka oo qaybta xagga ergaxayta koonfurta, qayb moola oo kan weyn aan kasoo galnay moolka oo dukaamadiisii iyo qaybihii kala duwanaa ah. Wuxuu kaloo ka kooban yahay qayb jiima, wuxuu ka kooban yahay hoolal shirar oo kanan joogno iyo saddex kale waaweyna, restaurantii waa ku jira. Siyaasiin madax dhaqameed iyo waxqarad kale oo iyaguna munaasabadda ka hadlay waxay bogaadiyeen labada muwaadin ee ku midoobay maalgelinta hudheelkani. Waxa kolle aniga aawo farxadii ah inaan joogo moolkan cusub oo Burco ku soo kordhiyey waxyaabo badan. Waxaan leeyahay ragga waa bogaadinaynaa, ragga kale ee wax ku soo kordhiyey sida hoteelka Kafi, dee iminka reer Burco way ku badhaadheen, dee nin qurba jooga baa dhisay ila muruq lige, sidaasoo miidhan baynu u baahan nahay. Jaamac iyo Cali waxay sameeyeen wixii ugu wanaagsanaa, dadkii Burco u dhashay bay soo celinayaan. Nin kastoo maal haystaana waanu Burco maalgashaasaan dadkaa u soo celino. Maalgashigu wuu is eegtaayo xaafadan iminka intaa leeg ee balaase la yidhaah, hoteelkaasaa ugu horreeyo iminkana waa taa dhinac walba u baxad. Marka idinkuna inaa hantida intaa leeg soo kordhiseen waa idinku hambalyeynayna. Mulkiilayaasha inoo dhisay madashan sharafta badan leh ayaynu isugu nimid. Waxaan leeyahay Ilaahay ha barakeeyo mulkiilayaasha hoteelka. Horta hambalyaan u leeyahay labada nin asxaabta ah ee cayaartooyga ahaa ee bahdu sportsku isu keenay inay dhisaan magaalada Burco ay camiraan. Runtiina isha caynaba, isha waridaad, isha Burco waanu u ducaynaynaa. Cali Jaamac Galaal iyo Jaamac Maxamuud Aadan waxaan leeyahay hambalyo, Ilaahayna waxaan ka baryayaa in Ilaahay u barakeeyo maalkaagana, Allah ku barakeeyo cilmigaagana, Allah ku barakeeyo. Waxa aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa isha Burco, isha caynabo, isha wariidaad, hambalyada ustaadka iyo suldaanka oo ka dhalinyar ahaan dareen weyn iyo soo jiidasho weyn noo samaynaysa in gobolka iyagii Tugdheer ay aaminaan dadkoodii haldoorka ahaa. Sharaf bay noo tahay kabaha sport ahaan caawa inaynu isugu nimaadno xafladdan qiimaha leh ee lagu furayo hoteelka isha Burco oo ay sameeyeen ama maalgeliyeen laba nin oo magac kule Jamhuuriyadda Soomaaliland. Wasiirada wasaaradaha xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga, cadaaladda, xiriirka golayaasha arrimaha dastuurka, gudoomiyaha hay'adda dhowrista tayada ayaa hambalyeeyay mulkiilayaasha hudheelkan hirgeliyay. Moolka iyo hoteelka la sameeyey ee isha Burco loo bixiyey ee labada muwaadin ee saalixii ay ku bahoobeen sharaf bay inoo tahay dhammaanteen. Dalna wuxuu ku muharwaraa marka dadka u dhashay ay u quudhaan inay maal gashadaan, ajnabiguna markaasuu ku daydaa. In aan u ducayno raggan maalgeliyey mashruucan qaaliga ah ee qiimaha leh ee Tugdheer ka hirgeliyey Jaamac Maxamuud Aadan iyo Suldaan Cali Jaamac Galaal, waa aynu ugu ducaynay Ilaahay u barakeeyo meheraddan iyo mashruucan ay sameeyeen ee maalgeliyeen. Marka hore waa maalgashi ay maal gashadeen dalkoodii
iyaga oo waliba kaga soo bilaabay khaasatan jaamacu kaga soo bilaabay gunta mulkiilayaasha tacabkan galiyay wadankooda iyo gobolkooda iyo magaaladooda waxaan kale u mahad celinaya labada mudane ee madashan quruxda badan iyo maalgashigan qaaliga ah u qooray dalkooda jaamac Saleban Umar Bulsho TV magaalada Burco